wiil dhalinyaro ah oo ka xanuunsanaya qaarka dambe ee jirkiisa ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo xaaladiisa caafimaad. Wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawo ayaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray. Muddo 4 sano ah ayuu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho Sakariye Maxamed Sheekh. Waxaa la geeyay isbitaalo badan balse dhaqaatiirta isbitaaladaasi ayaa waalidkii dhalay Sakariye waxa ay ku wargeliyeen in aan dalka gudahiisa waxba looga qaban karin xaaladiisa caafimaad. Sakariye oo rasaas ka haleeshay kelyaha muddo 4 sano hadda laga joogo ayaa waxaa laga deeriyay xaaladiisa caafimaad. Maxamed Yunis oo ka mid ah dadka gacanta ku haya wiilkan dhalinyarada ee xanuunka haya ayaa ka warbixiyay xaaladiisa caafimaad. Isbitaal Mudeen waa geynay, sidoo kale isbitaalka Neerfaha waa geynay, isbitaal Farabadan waa geynay. Natiijada ugu dambeysay aan ka helnayna waxa weeyaan Zakariya inuu yahay mid oo lugihiisa ay noqdeen paralyzed ah. Marka Maxamed Yuusuf waa la tashanay, waa u tagnay. Maxamed Yuusuf wuxuu soo qoray waraaqad oo soo qoray oo ku cadeynayo in waddanka wax lagu qaban karin. Waraaqadaas weeyaan waa ka soo qaadnay. Waraaqadaasna wuxuu ku cadeynay waxay tahay Zakariya in meesha wax lagu qaban karin. Sidoo kale waxaa tagnay Savannah Higher Clinic ama waxa lay qaybta nerfaha inaan soo jikin gareyno ninkaani in colostomygiisa in dib loo celin karo iyo in kale inaan soo xaqiijino nerfihiin waxa weeyaan waxaan soo saarnay MRI aan soo saarnay. Waraaqadan weeyaan MRI-ka waa Kamil Diagnostic Center oo ku yaalo Dainila. Sakariye Maxamed Sheekh oo qaarka hoose naafo ka ah isla markaana xanuunka heesta dhib weyn ku haya ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in la soo gargaaro si loogu diro dalalka wax looga qaban kara xaaladiisa caafimaad. 4 sano hadda ka hor intixaabad ay u dhacday, haddana waxaa la taagan yahay intixaabad ay u dhacday 4 sano xilay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka haayay intixaabad ay u dhacday asoo 2 sano oo kala saaran. Intaas ilaa ay halahaanan dhaawacanahay. Marka mar horena fariin noocan waa soo dir waa soo gudbiyay. Marka haddeer waxaan jeclahay aniga baahideyda baahi aad iyo aad u xoog badan. Dhibkeedan hadda meesha waa tii ka aragteen. Waxaan jeclahay wax qabad oo degdeg ah. Qofkii markaas walaalaheyda muslimiinta ah dal iyo dibid meel walba joogaan oo fariinteeda aniga daawadaan inta ay soo qabtaan oo wax qabad ay muujiyaan. Walaalayaal waxaad ii awoodaan oo igu talagasheen lambarkayga hormuud igu soo hagaajiya 0618652969. Axmed Cabdi Cadaawe, Telefishinka SBC, Muqdisho.